bulsho yabaaraha soo noqnoqday, waxa lagama maarmaan ah in qorshe diyaar garow oo taabagala loo samaysto si ayna dadkeena iyo xoolaheenaba waxyeelo u soo gaarsin abaaraha ba'an ee soo noqnoqda. Waa muhiim in aan la sugin inta xaaladdu ay ka sii darayso. Haddaba dhitayso amaba kaydso cunnada, biyaha iyo daaqa xoolahaba. Marka laga yimaado masiibada abaarta, weli waxaa kownka wareegaysa sarada cudurka COVID-19. Sidaa darteed, waxa kugu waajiba inaad booqato xarumaha caafimaad ee kuugu dhow iyo goobaha waxbarasho si aad u hesho adeegyo degdeg ah oo daaweyn iyo nafaqo celin isugu jira. Waxaa xilli walba muhiim ah in hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ubadkuba ay soo booqdaan rugaha caafimaad ee ay gaari karaan si loo baaro sixadooda si joogto ahna loogula socdo xaaladooda caafimaad. Sii wad nuujinta ilmahaaga ilaa uu ka gaadhayo 6 bilood, waayo caanaha hooyadu waxay aad muhiim ugu yihiin koritaanka ilmaha iyo badqabka caafimaadkiisaba. Tallaalka COVID-19 wuxuu adiga iyo qoyskaagaba ka ilaalinayaa caabuqa coronavirus. Sidaa aawadeed, booqo cisbitaalada iyo rugaha kale ee caafimaad ee kuugu dhow si aad u qaadatid tallaalkaasi oo heliddiisu ay fududahay. Ku maydh gacmahaaga saabuun iyo biyo mar walba, haddii saabuun la waayena ku beddela dambas. Joogtee xidhashada afsaabka, kuna dadaal inaad bulshada ka fogaato ugu yaraan 2 tallaabo. Maydh gacmahaaga kadib markaad xaajo gudid iyo ka hor intaanad cuntada cunin ama aanad wax siinin carruurta. Ha ku saxaroon meelaha bannaan ee raadso musqul amaba suuli si qoyskaaga iyo bulshaduba ay uga badbaadaan caafimaad xumo ka dhalata nadaafad darro. Si joogto ah u ilaali nadaafadda biyaha, isticmaal biyaad hubto inay ka yimaadeen meel badqabta amaba la nadiifiyey. Karkari ilaa aad aragto uumiga karka koowaad. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.